jirtay. Hadda waxaa jira maantadani waxaa ka degay magaalada Hargeysa wafdi heer sare oo ka socda dowladda Ethiopia, waxaana jirta muran siyaasadeed xoog badan ka dhashay wararka sheega in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono Hargeysa. Marka maxay kula tahay danaha sida u fog ee Abiy Axmed uu doonayo in madaxweynaha uu ku tago Hargeysa? Ma la ogya, ma jirtaa warkaas, mase war suuq wey? Maxaa isku soo beegay wafdigan heerka sare? Maya dhegeyso, ma la hubaa, mase war suuq weeye? Barnaamij wasaaradda Ethiopia kaxaynaya madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa geynaya, war la hubaa miyaa, mase war suuq laga abuuray wey? Dadka qaar waxay dhahaan aamusnaanta waa haa, dowladda Soomaaliya ilaa hadda maysan ka hadlin. Ya? Dowladda Soomaaliya ilaa iminka maysan ka hadlin. Taasi dadka ka aamusay dhimigeeda inay ka hadlaanba. Laakiin anigu ma aaminsani barnaamij wasaaradda Ethiopia madaxweynaha Soomaaliya kaxaynaya dal Soomaaliya geynaya. Waxay micnaha ku fadhidaan garan lahaa ilaa haddeerta. Hadda Soomaaliyana waaba inkartay inay waxba ka jirin. Nooma imaan kariyaan, ma jirto, waa been. Kii madaxweynaha laftiisa waa inkaray, soo muu? Muuse Biix wuxuu yidhi ma imaan karo, mana jirta inuu yimaado. Ma jirta muusan dhi, laakiin wuxuu yidhi ma imaan karo. Hadduusan dhi doono. Raaligelinta wuxuu yidhi waxaa lagu hoos qarinayaa arrintan, kuma hoos qarin karo. Inuuna raaligeliyo, inuu noo yimaado, isma qaadatuu yidhi. Maya dhegeysu. Calaayti xaal arrintaasu qoladaanu kama hadlin, qoladaasuna waa inkireen. Marka war suuq inuu yahay u malaynayaan, war suuq laga abaabulo inuu yahay u malaynayaan. Markii macquulba maaha barnaamij wasaaradda Ethiopia kaxaynaya madaxweynaha Soomaaliya dad Soomaaliya u geynaya. Waxaa macquula siduu hadda isugu geeyay labada arsaba ugu yara is arkaan wada hadlaan ama shir u arsaba ugu qabto dowladda iyo gobol ayaa macquula. Laakiin barnaamij wasaaradda Ethiopia xamar imaanaya madaxweynihii Soomaaliya kaxaynaya Hargeysa u geynaya tikeed dowladda maba ahaba waa wax been ka dhac been ah wey. Marka khilaafkani ah gooni istaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan maxay kula tahay lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland? Waxaa lagu dayn wada hadali Soomaalinima lagu waayo awood militari lagu maqoolinaya. Xoog militari? Sax. Oo dowladda Soomaaliya inay maqoonayso maamulka? Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro. Cidna ma matalaan nimankaa meesha jooga. Dembi qarankii weynaa bay galeen, dalka Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisa meel kaga dhaceen. Soo garamays, calankii bay gubeen. Waxay yidhaan waana lahay dadkii laayeen baa 1,000 goor ka badan inta ay dagaalkii ka dhimatay. Iyadoo loo shaqeynayo wadooyin loo dhisayo, warshado loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo la shaqada siinayo, iyo inta amxaara u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay burburiye Hargeysa iyo burcintay soo galin bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen guryo intay fuulen qoryo la fuuleen. Soo garmays, yacni dambi qaran la galay kii ugu weynaa bay galeen mataqaanaa. Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirartay way saxsanaayeen? Dowladda dalka difaacis yaa gardar min dalka kala goynayo cadowga Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya iyo ninkii difaaci kaga gardaray Soomaali qaranimo horta ma taqaana. Qaarkood waxay dad qaarkood doodayaan in ay markaas ka cabanayaan cadaadis saaran. Justification maaha waxaas. Waxa weeye Soomaaliyan kala goynaya, calankii Soomaaliya gubaya, amxaara iyo cadowga wada dagaalamayna u tagay la soo safanaya. Justification ay keeni karta male. Apologeska xataa la siinaya qalada. Waxa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uul, SNM baa mas-uul ka. Soo garmis, markii shacbiga degan oo barwaaqo ku jira oo ladan ba intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saaray derbiyada meel walba rasaasi soo riyeen ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidanku waa difaaci dalkii la kala guyu diiday. Haa, waan gartay. Waxaa tiri ragga hadda iminka horkacaya maamulka Soomaaliland ma ahan kuwa maxalli yiraahda. Hadda ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu boorama ku dilay. Sanadkee? Marka waagaas ay soo galayeen meesha 750 buu dilay. Ma jiraan marka cadeymo la keenay? Wallahi seewa dadkii waa jooga kulli. Soo garmis, 1,200 oo dadkii xeryaha qaxootiga ku jira Ethiopia ka socday ayay dileen. Xasana bay ahay, xasana bay ahay. Tay amxaara u tageen, ka soo qaatay, soo galay dal, weerar ku soo qaaday. Dalkood degan oo caadi ah. Laakiin hadda mudan waxay sheegaan, waxaa la sheegaa in doorashooyin qof iyo cod ahay ka dhacan dhulkaasi Soomaaliland. War ma u dambeysay?
وعمد هذا مصبيح وثلاث قبائل. قفي عضو هلايا مجراني وحجرا مجراني هذا قبيل قبائل من قبضي وهي قبيل يقرن من موضع قلان أنا كل شيء غي. justification دفك الصومال والدنيا ماله ينحرف تونا ونك علىك الصومال جوبي أنا محوية محوية وسوت تاجن. what is this صومال كلا جوي what is that. ما دام أتينن أقول يهنا مصبيح إن شاء الله مركو جيدنا قد بدو وحشاجي مركي حرية إقامة قبل ده وخويا الصومالية إن صدنا يتدرب دولود الدولة بعقوبة بين تسوي بين علوي لبده دولود ماشي من مدوبين لبده قبل وهو جودي استعمارك ككعي وإنجليزنا ككعي تلان ككعي سوي متكود تقول على جمهور الصومال الأساس دولود تصور لأمة حوالي الصومال ما مرك حبوك يمين هذا الكلام وبين واحد كجرا مجرا بين تو هذا السن إيش لابد دولة دمشق اللي ربقة السماء ما لحية لا بتك تشون بشي واحد لسوي مكور هي سيد دولة أنت القاضي مرك إني لسوي ماذا مرك الأساس جبرد الصومالي أيا لويش شو قال بس لكن لابد دولة دوت أو تسطور لهم ده هو اللي يعلم ملك السماء ما مرك ما يجروا والله بقى على اللي ما تشوف فيه اللي لحية لا بتك تشون بقول لي ولا قت تاجي أرجيسة بقول لي دي كونتوني لابد هل كان لقت تاجي أو داخل كان لقت تاجي وهرجيسة اللي حلا تنجون لقت تاجي marka ma jir wax lagu sheegayo waa tahay waxa sheegtay in hadii ay ku dhiga adeegan go'itaanka in xal kale uu san jiro inta laba military waxa weeye awood military lagu muqorinaya midnimada umad soo waa sakar weeye soo garib si waa qasab weeye hadii wada hadal iyo walaaltinimada Soomaali wax lagu waayo waa la muqorinay marka walaaltinimada Soomaalinimada dhabahe loo mari kara iyadoo aan la aadin waxa loo dhabi kara waxa weeye in la isla garto in Soomaali ay mid tahay wax ka dhaxayna aaminto Soomaali ma magaca Soomaali aniga gala dhaxay dulka gala dhaxay diinta gala dhaxay dhalashay dhalashay gala dhaxaysa tabashooyinkoodana tabashooyinku waxay ka toonayaan waxay leeyihiin dawladdi dhexe wax weyna laysay waa been tood wey dul dhaxay iga dadka laayay SNM badalka laysoo gubtay oo baabisay ma og cidna dalka laysay ma inoo shay ilaahay wuxuu ogaa inta ka dhimatay boqolaabkeed bi dilo dad ii dile sawey SNM ta ha magaaliga soo galay waxa la wax roko furadka waa la yeeyay soo garbis reer boorame laayay reer awdal bay laayay waxa laay baalkii sool bay laayay soo garbis dadkii qaxootiga ka soo xareeyay maxaa xariyaha ku jeeyay laayay baabiye waxa sidoo kale laga sheekeyn kara beentay sheegaya marun wadi saadig waan gartay waxa soo hadal qaaday awdal iyo sool iyo sanaag hataa hadii aynu raacno aragtida Soomaaliland waxa jira in goboladaas aad hadda carabowday waxa jir war sheegay inay isku qanacsaneen inay ka go'aan qaybaha kale ee Soomaaliya waxaad kala socotaa maanta kulli Soomaali waa ku dadka suudan Soomaali bay raba ku hargeysa jooga Soomaali raba ku diidan marka kuwa maamulka sheeganaya diidan afar tacab ay ku diidayaan waxa ku diidan in Soomaali kale gooyay mabda xumay wateen wey mabda xumay awl hore wateen wey maxay tahay danaha ay ka doonayaan waxaysan shacabka ogoleyn haddana taada kugu raaco anigu gooy baan ka soo shaqeeyay وغوي قلبيت بانك سو شقي سناك بانك سو شقي تضواتني يسد حد تلك الصومالي أو وحب ربلي بكجري وضد كل نساسي لو أردعي حبيب بانو سياحة مركي أن توصني واجو مركو بري مقالي هرجي صورنا ودوي كورنا بريز هرب لكريا خداس سنور محارد عاي وحلي وداد هالكات شوه أيه وحيري شيخ السحاق أو وتا أسكرتيسي وعاوس ودق هي قيس والبهل كيلو بريسي هل كيلو هيلو عكرم قرت أباب القبيل اللي قد جاي وها متقن سياسة دتك مساكين تابين تلوش يجا دتك قوي جو دت سو مالي دو وين أحسن بكم بدها هاي أو ودنيه دو سو هاي كم بدها هاي تقال كسبن سبن لا الذهب كقاتي سو مو تاكل أنت عيدا ما يقدر يستعج كل أحد يافر تشدوك على هاي سو قرمش والله عيار قبيل بار على الوجود يقول لي أنا ريح بالوي كير وي دتك الصومالي ده أدوني وعسوي ينوي يي يبتق أنا يجرير يبراي سوت من وي وحنو جوي سري وشرف له هاي سو كير بين بال لقبك هذا دي سيدا لوج يا مدنى وهذه أنا مرة سوينا قتل مسؤول كودن مسؤولين تودن كو وصري محل لو سوي مدة صدن صناعة إن أرين كانوا أتاجن هذا سوت ذلك لما بوري صدن كسنة ما دولت ده أول الصومالي ما جت ذلك جت dalka dhuma burburo kale tago kala yaacay oo olo meel u yaacday soo garbis
استديو بيان او بختي ايا لا سميه استديو قبائل لا سميه ولو كر عرري ماشي سو قرمس marka dowlad dhex awood leh dalkii suu celin karto suu keen karto kulli dalka ma idhaan ila taas uu dalta dowlad Soomaaliya macnaheedu suu musubbihi shalay wuxuu ku eeday dowladani madaxweyne maxaa Cabdulla Farmaaj inay ahayd tii ugu cadowsaneed ee ay wajahaan tan intii ku dhawaaqeen madaxbanaanida oo ay ka jirtay dhaqaalihi oo ay diiday in wadamo qaar ay la macaamilaan Soomaaliland si gooni ah marka eedeynta soo lama oran karo waxba ka jira هذا جست واحد في عون قري وقاصته تقال ما مسير صدرك سؤال حش ما السؤال الديدي سؤال ليه ما تنكري يا بحكى ود دب قرر لقى قول دلك ولا كله جوي أبوي على إنك دلك كده هي نيكي جوي وباب عشان ما العقبة سيني سيا حار يحرر أدوك الله سبحانه مركو على هذا هدي جيران إذا ما هو قوة صحة هدي جيران اللي هدي جيران وح صحوي وقصون وينيا ذي بجيران بعند وين جيران موجي